jaamacadda Alfa ee magaalada Berbera waxay ardaydeeda dhigatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi u qaybisay 200 oo geed oo jaamacadda Alfa ay kaga qayb galisay dhireynta maamulka dawladda hoose ee magaalada Berbera sanadka cusub ee 2019 ay doonayaan in la helo Berbera cagaaran. Qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda Alfa iyo waliba halwadeenada jaamacaddu oo la dardaarmay ardayda dhirtaasi loo qaybinayay waxa ay kula dardaarmeen in lagala xisaabtami doono ardaydu goobaha ay ku beeri doonaan dhirtaasi. een kulli gudoomiyaha jaamacadda aad buu mahadsan yahay. Hadda halkan waxay noogu diyaaray 200 geed cidda la doonayo inay qaadato ee ay beertaa waa ardayda habliyo wiilalba leh ay ku jiraan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Message-kayga anigu halkan aan ka diray waxa weeye dhirtii waa laynoo keenay, idinkuna barbaad ka tihiin bulshada, magaalada cimiladeeda waynu la soconaa, way u baahan tahay istiriimka waxa weeye programkan dee wax xilliga ugu fiicnaa ayay nimanka la qaatay. Waxaan ka odhanayaa class waliba iyo maamul kasta oo jaamacadeena iyo arday kastaba wadajir baan wax gacmo ku gooyaane geedkaas waynu jaamac iyo magaalada Berbera uu ka muuqda lirada waa dhirtay beertay ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Alfaba. Mahad ballaaran uga soo jeedinayaa gudoomiyaha jaamacadda Alfa Berbera campus Axmed Cabdi Ciise oo runtii barnaamij shalayto la isla qaatay oo gudoomiyaha golaha deegaanka maxay ahayday oo dhamaan jaamacadaha isugu yeeray sida magaranaysa jawaab celinta degdega ah ee uu ka bixiyay dhamaanteen way la soconaa degmada Berbera waxa ka socota horumar ballaaran oo dhinaca bilicda iyo dhinaca dhiraynta magaalada marka jaamacaduna sidii hore looga bartay waxa ay markasta hormuud u tahay inay ka qayb qaadato horumarinaha noocan oo kale ah ma aha markii uu horeeyay jaamacadda Alfa ay bilicda magaalada ka shaqeyso laakiin waxa jirtay inay in ka badan 200 oo kun oo caagadood ay ka ururisay xaafadaha magaalada Berbera taasina waxa weeyaan ma ahayn mid cidii u dirsatay laakiin waxa ahayd mid iyadu ay iskeed isu maamushay. Arday u hadlay ardaydaasi jaamacadda Alfa isaguna waxa uu sheegay inay arday ahaan ballan qaadayaan dhirtaasi beeri macallimiinta waxaan aad u soo dhaweynayaa maalintan xushmad leh sharafta leh aan isugu nimi goob ka mid ah goobaheenni gaar ahaan jaamacaddu iska lahayd hoolka jaamacadda waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba dhirtan in horta la maxay ahayday qofka geed beera waxay ka mid tahay sadaqatul jariya. Gudoomiyaha jaamacadda Alfa ee magaalada Berbera Axmed Cabdi Ciise waxa uu sheegay in 200 geed ee ardayda ay u qaybinayaan in ay ka dambeysay dalab maamulka dawladda hoose ee magaalada Berbera uu ka dalbaday hoggaanada saddexda jaamacadood ee magaalada Berbera inay kala qayb galaan dhiraynta lagu sameyn doono magaalada Berbera. Waxaanu sheegay in jaamacadda Alfa ay noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee dalabka ka yimaada maamulka dawladda hoose ka jawaab celiya. Sidoo kale waxa uu ardayda gudoomiyaha jaamacadda u sheegay in maamulka dawladda hoose Berbera laga bilaabo sanadkani jaamacadaha ay ka caawin doonaan buugaagta thesis-ka ama buugaagta qalinjabinta markay ardaydu qoriyaan. Halkan idinka sheegaya anigu idin wada mahadnaqaya maamul iyo arday iyo macallimiinba arrinka maanta aynu halkan ku hayno waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waa arrin ka soo go'ay kana soo fulay marka hore maamulkeena gobolka golaha deegaanka gaar ahaan maayarka magaalada saddexda jaamacadood iyo ardaydooda dhan uu la wada shirayaa waa la wada qabanayaa saddex fariimood baan idinka hayaa gudoomiyaha mid waa mid inaynu maanta u tafaxaydanno oo aynu la qabanno innagoo ku dhaqmayna far kaliya fool ma dhaqdo maamulkeena gobolka inaynu la qabanno maadaama riyihii iyo wixii laga wada saaray xoolihii cunayay dhirta inaynu nadaafadii dhiraintii bilicdii quruxdii inaynu kala shaqayno ayaanu maanta fariinteed idin soo gudbinaynaa. Innagoo taa ka duuleyna jaamacadda Alfa waxay idin keentay 200 oo geed oo ugu horeeya oo ay jaamacaddu fulinayso
قف وال أو النجمي دي جوري بكسات هاس ما دام قف وال أو النجمي دي جوري كسات هاسي هدوك جذو يالين الحمد لله متكلار بالعالمين أو كدرية هدي أنا هرول هينا حبت كلو قادنيا وحنو قبلن قادة شام عذها وح الله لو وحن إنترشيب إنه ديار ليه قارهام بابليك هيلت كا وأديار أردت أن نوحي مالك من تأدونية إن الله شقيان وحو ديار أوليه إن أساقنا الله شقيه وأولون تغنو وإنترشيب لك الله شقيه وطلب أين أجينو مبارك نريك تلفيشك عالمي جيستار تيفي مقالة بربراء.